ومدال ايكو مديسيهين حير يقانك صوماليات وحي قبطي كلون علميات كو سابسان عرقتدة شرعية حد قدبيدة دولد إتوبية كسو حد قدبتي قبن مدى إيا من نمدى الولايات الصومالية وحال قسو جودي عرقتية شرعية قبا قبضينا وحاك صوب حي قضب بدان مدشو وحي عدينا يساء كو إن من نمدى قبن مدى دولد الصومالية إيا من نمدى دولد أي تهيلا ما تابتان سيدا كو على أحدك غير مدى مدوبة iyo ururka goboleedka midowga afrika igad jaamacadda carabta ururka iskaashiga islaamka iyo urfiga caalamiga iyo xeerarka caalamka laba in is afgaradka la sheegay inay galeen dawladda ethiopia iyo somaliland u yahay faragelin ama intervention loo aqoonsaday arrimaha soomaaliya taas oo baalmarsan urfiga caalamka diblomaasiyadda iyo xeerka caalamiga ah saddex in maalgashiga caalamiga ee soomaaliya uu nidaaminayo sharci heshiis kasta oo sharciga waafaqsanayn aan loo aqoonsanayn maalgashi afar in dawladda soomaaliya ay xaq qaanuuneed u leedahay inay isdifaacdo sidoo kale ay dawladda soomaaliya xariir dawladaha xariirka lala ay ka kaashan karto inay difaacaan ama ay la geli karto heshiisyo difaac si waafaqsan qodobka konton iyo koowaad ee cahdiga qaramada midoobe haddii lagu soo xadgudbo midnimadeeda dhuleed iyo gobnimadeeda si shaqsi ah iyo si dawlado ugu yartaba isu difaaci kartaa xeerka u ogol shan in shareecada islaamka aysan bannaanayn in dhulka muslimka ah loo makaniyo la geliyo ama loo gacangeliyo cadowga islaamka halkaana ay dhibaato ka soo gaarto danahooda masiiriga ah shareecada ay diideysa arrinkaas waxayna shareecada qabtaa in xukunka lagu dhiso waxyaabaha ma'aalaadka ama dib waxa uu noqon doono aan lagu dhisin waxa hadda taagan tiisha maxamed uu noo akhriyey madasha waxay soo jeedinaysaa oo talooyin ah markay mowqifkaas caddaysay in dawladda soomaaliya ay marnaba aqbalin tallaabo kasta oo xadgudub ku ah baalmarsan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah taas oo u dhimi karto gobnimadeeda iyo midnimadeeda soomaaliya cid kasta oo ay ka timaadaba laba in dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo korna loo qaado tayada hay-adaha dawladda gaar ahaan kuwa la falgalo dawladaha kale sida wasaaradda arrimaha dibadda garyaqaanka guud iyo wasaaradda cadaaladda hay-adaha noo qaabilsan arrimaha dibadda inay la falgalaan xiriiradooda saddex dawladda waa inay safiiro kala duwan u magacowdaa dalalka iyo ururada xaruntooda ku taallo dalalkaas si looga fogaado in xubnaha nagu matala ururada maqnaadaan haddii dawladdu ay xiriirkooda xumaado EU-da inaan safiir ku leenahay addis ababa inaan safiir ku leenahay safiirka aad sabab hadaan la soo baxno safiirka iyo maadaama xubinkanaha qasab waa inuu joogo mar kasta marka dawladduna inay arrimahaas kala qaadaa loo soo joodinaya ugu dambeyn madasha waxay u mahadcelinaysaa dawladda soomaaliya tallaabooyinka ee qaaday oo la xiriira difaaca iyo gobnimada madax banaanida dhuleed iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya intaas waa nuxurkii ka soo baxay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.